Ani ya kumana ngofo kurbe kafe dai kalaman Ani ya kumana ngofo kurbe kafe dai kalaman Hey inna lillahi wa inna ilayhi raji'un may on do idaman bahan leeda teeganaadane bismillah way gutala arigaada way gutala war wax kugu ma yaalina maxaa kugu dhacayneeyo qaraxaan u qabay inuu aniga igu dhacay ilaahay miiga badbaadsho horta war boon dheeri roog degeedagana may ba kadhiyay hodan ka dhii masaakin badan ka goti hoob ilaahay ka moodi alxamdulillaah dhe masaakin din ilaahay samatabi saas kama wadana baabuurtan mugi qarax dhacaba hoqay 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 ilaahay mugan maqlaan u qabay in qarax igu yaalo war bilaayadu ayaamahan degmooyinkay beegsata wada jiray ku bilaabatay dugsiyada imsaaj duna waa ku baabaan qarax ka soo degmada la beegsado dad badanna waa ku baxa warnaa balaayada dad baa u taagan oo shaqo kale lahayn birmadkii loo diyaariyay inay ka hortagaan oo difaacaan ma yaqaaniin bidaanteed marka baadin inaan aqooni raadinayo inuu soo helo lama sugayo adar balaayadan maxay idin tuldhigay ma iska tabacdaan ka soo guurtaan oo loo timaado war gowdana umay ba kala ha dhagii dhafor wal iska deegay ha goos inta ko kooya adin ay hayt inoo soo guuray no soo guura waa adin lehe war ma haysaane laba shirkadood baa wadankan ka shaqeysa shirkad wax dumista iyo mid dhista labaduba shaqadooda way wataan war masjidkii ku yeelay degmada Holowdaag oo maan dhaw la qarxinay gudoomiyaha gobolka waa dhex dhigay kan maanta la qarxinay biri u dhex dhigaa horta aniga ciil waxa igu dila ama taqaanin masiibadan muqdisho lala soo doonahayo meel kale ma loo waayay war muqdisho dadka ku badan dadkana in la yareeyo la rabaa allowna badbaadi inna no magna ayna no magodna naga shibda ununka ku magana anigu reed roorina habar yahay war abdul awlan wiin ay ta gabartii kishaw niyo hooqashay inta gabartu joogta warnimay u balaayada iyo qaraxyada waadinka sheege baarlamaanka la furay iyo shaqada socota oo madaxweynaha ka qudbeeyay ma ogidin miya oday dheer warkiga bilaash way baarlamaanka berkoona furunay berkoona moganaayeen berkii moganaayeen bilaan degmooyin kala garuuriya laga buuyi aqalkii sarana waa babaagadaydaad marka baarlamaanka la furay ninka war ma santa rooga buuqii qaylada baarlamaanka ma bilaawtay war buugta meeshay ka yeertay waa degmada hodan hoqay hoqay way ku taala meey ka yeertay aha waa ba yaabe hadii baarlamaanku kala maqnaay madaxweynaha iyo uu khudbeeyay warnimada aqalka sare ma maamul goboleedyadii wada shaqayntan joojinay yiri buu la carooday mase sabab kale ku maqnaa war anigu sare iyo hoostaasaanba ku wareerayay labada aqal kee sareeya warya dagoonya walmooshiidi kambuurka kiyaala gudoomiyaashayna unna sareeya war waxaan maydaan fahmine waxa sareeya aqalka sare ee samataradu joogaan ee senator cabdi xaashi uu gudoomiyaha ka yahay xaad sheegaysan xasan aadan samatar weligii uu heesayay warnimayo gudoomiyaha baarlamaanka galmudug ayaa baarlamaanka ka hadlay uu ka soo jirshay warwarka naga dhex gelinay wuxuu yiraahday go'aanada ka soo baxay maamul goboleedyada waa baadil abdi baadil kabanka weligii uu tuma jiray wax kale ama uu sheegay ninku waa yaabe looma dhama miyaan weli laga dhamaanin dabooto naga xiso teera hargeysa laga soo tarxiilay warwariya teera asiga laga waay cirka fiirinin war cirka qofkii fiiriyay in la xiraayo hargeysa hore loogu sheegay maxaa waala isaga war inuu ku cirka mu eeginay mucaarad muuse biixi ka soo horjeeda ayuu ahaa warwar ma haysaan garowe wiil baa waraaqad ku qortay dalku hal madaxweynu leeyahay markaas ah xabsiga loo taxabay dalku hal madaxweynu leeyahay ma la isku xiraya yaa kuwa kale intay aadayaan oo shariif madaxweynu ma lan gaafdiye ku fakota ino garba dublin hirahaan leeyah war madaxweynaha Soomaaliland qof iyo cod baa lagu doortay taas ununku kuma jirin horjubala waxay sheegtay shirki oo madaxweynaha ku baaqay inay is ka qayb galeen aryaadaha cunugan arabka loo aad loo intay nooga yimid shakhsiir lagu yiri war yaa cunuga ayay salaay faraq ka ana balla yaab isu dhafo raa ka wuxu adar dugsi quraan waligaad ma haysan geey wiilkan duqdayada soo kartay warriyo maxaa dugsi leedin geeya idinkaaba dugsiyada qarxinayee yaa ma dugsiya loo daaha masajid yaab la qarxihaa ma iska cilisiin marka dad taas idin yeelay war dadkaanu damiir male maxay iska ciliyaan was ka foofeene war anaga no tusanaga iska cilinayne war yaa dadkiino dadkaas isku reeban eedan yabaal ka bilaawti ma waadan horo maqal aadan yabaal u soo aroor amaalna kuma ergane war adoo kala jooga macwisleen la baxin waraadir Soomaaliland dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiil kama sugeyno dheelisan ka sugeynaa dheelis war waa dheemish wax dhacaya wariyaha wariyaha ninka wariyaha dhiigana
ba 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 ba